12 Oktoobar waxaa loo asteeyay maalinta farxalka adduunka sanad walba dunida aad ayaa loogu xusaa munaasabad ay soo qaban qaabisay hay'adda ACF oo fadhigeedu yahay magaalada Xudur oo lagu xusayay maalinta farxalka adduunka waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Xudur wakiilada wasaaradaha caafimaadka tamarta iyo biyaha culimada u diin urrada haweenka iyo ardada dugsiyada ayaa lagu qabtay dugsiga Maama Geediye ee magaalada Xudur intii ay socotay munaasabada waxaa aad looga hadlay ahamiyadda ay leedahay farxalka waxaana hadalo ka soo jeediyay qaybihii kala duwan ee bulshada munaasabada lagu casuumeey hatana naba may jiido ee hoob lanka istijooda in ma aragnay galantay isla markii masuulaha ku baa hoob istijooda galantay suu arada ka rugu jeeri saabuun ii walaagan ii majare jarna galnyaaga dhulka ka rugaay eeda dhulkan ka rugaay markaas ku baad yar raasi ay galantay oo lanka istijoodi oo nadiif ah taa masuulaha ku baa jeeri markan may baa antaas dhan may linka dadaalahay caafimaadka ee nadaafadana iimaanka masuuliyay waaba may leeyahay diinta bananeen ka sheegi in maalin ilaahay gariimay leeyahay nadaafadu aan teegnaana oo may leeyahay salaadibta kudaan ilaa salaadalanta kudaan may baa nadaafad laan ilaa soo daahir aan hayna meel masuul ma koro waliba haddii sanad kastan dhamaadaasay 30 kun balaamud ee 400 kun ciyaal oo may leeyahay galnyadaga cudur galnyadaga iyo ku qaadan leen dhamaadayeen markin may leeyahay waliba un haddi galnyaagan kanoola kun ishan bogol bakteriyi gacmaha nadaafadan lahayna walkasta wasaqaysayeen marka way buu warka ma ka dheerado iri eedan kula jirta marka may leeyahay bulshada inta ka kulanti way ban dardaaramay maadaama iyo jaran wadan may leeyahay un kanoola een may leeyahay eedan dambooy inta kadib waxaa goobta lagu soo bandhigay qaabka farxalka ee la isku waafaqsan yahay gudoomiyaha arimaha bulshada maamulka degmada Xudur Maxamed Abdirahmaan Maxamed iyo gudoomiyaha ku xigeenka degmada Xudur Mustafa Aadan ayaa bulshada kula dardaarmay in nadaafada ay ku dadaalaan may dadkan tafadhi walileer dad yar oo kulan ka sheegahay Lancasterday langaniga deeyar kuriga qataawye kan meel uu sunhooyda oo banki yartay tumay todobaad tumay siyeed lan kale kan oo baahani geegu sunta ka dhagan sida mas araga dadkaas aan si sheeg antan galeen arday la meeli deeri koro aan sheega ida adan may buu ay warbaahintii arday may leeyahay bulshada ko dhigaa ku geysid antaasu anta la fado COVID-19 la leeyahay iyo nadaafad la leeyahay qaab leh report number 1 wali waa booska idda haweenka yaa muhiim ah anta tu wali fadiyay ha rag badan la fadiyay haween badan la fadiyay wali waa ha aranta wali ku saayta dadka oo Soomaalida ee adduunka dhan ku sayta gaar ahaan hadan wali godob ku sayta haweenka godob ku sayta ugu dambeyn waxa soo dheer lagu maray wadooyinka waaweyn ee magaalada si bulshada loo dareensiyo maalinta farxalka ee la xusayo Maxamed Hassan Abdirahmaan Raadiyay Television ka qaranka magaalada Xudur